kulanti haboon daawada halkan waa channelka xogta caalamka ku soo dhawaada wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn qaraxyo waaweyn oo gulgulay caasimadda Lubnaan nin xoola dhaqata ah oo si lama filaan ah ku noqday milyaneer maxay yihiin goobaha ka aagan booqashada ee dunida qodobadaas ayaa daawad doontaan hadii channelka ku subtay fadlan subscribe saaro qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Lubnaan ee Beirut iyadoo la filayo xukunka dilkii ra'iisul wasaaraha hore ee dalkaasi Rafi Hariri wararka ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhacay agaarka dekedda magaalada waxaana jira warar kale oo aan la xaqiijin oo tibaaxaya inuu dhacay qarax kale ilaa haatana ma cadda waxa sababay qaraxyadaasi muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq cirka isku shareeray iyo qasaare baahsan waxaa la filayaa in maxkamad la soo taago 4 eedaysan oo loo heesto dilkii Hariri dhammaan 4 xubnood ayaa waxay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah oo Iiraan taageerto kuwaasi oo markasta iska fogeeyaan inay ku lug leeyihiin dilka Hariri iyagoo aan joogin ayaa dambiga lagu qaaday go'aanka maxkamadana waxay soo baxaysaa Jimcaha waxaa kale oo la soo wariyay qarax kale oo la sheegay inay suurtagal tahay inuu ka dhacay dhismaha Hariri oo ku yaala magaalada Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan, Hamad Hassan ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo badan iyo qasaare baaxad leh. Warbaahinta gudaha ayaa soo tabisay dad ku xanniban burburka dhismaha qof goob jooga ah ayaa qaraxii ugu horeeya ku tilmaamay mid dhawaaqiisa laga argagaxay. Dhanka kale ila wareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegaya in 10 qof oo meed ah laga soo saaray burburka dhismaha. Wararka ugu dambeeyay ayaa soo baxay iyadoo Lubnaan dhawaan ay ka taagnayd xasarad siyaasadeed waxa dalkaasi hareereeyay dibadbaxyo looga soo horjeeday dhaqaale xumidi ugu darnayd tan iyo dagaalkii sokeeyay ee 1975 ilaa 1990kii waxa sidoo kale maalmahan dhibaato ka taagnayd xadka ay la wadaagto Israa'iil oo todobaadkan uu ka dhacay isku day ay Xisbullah ku doonaysay inay gudaha u gasho wadanka Israa'iil Lubnaan ayaa waxay la kulmaysaa culays wajiyo badan leh kaasi oo hadda ay la dhaadigeyso. Shiinuhu waxa uu sheegay in Mareykanku uu aad u daandansanayo. Ardayda Shiinaha ee Mareykanka uga xanniban sababaha la xiriira fayraska corona iyo siyaasada sii xumaanaysa ee Shiinaha iyo Mareykanka ayaa haatan waxay dib uga fakarayaan dalkan soo dhaweeyay iyo dalkooda hooyaba. 8 sanadood ka hor Shinjinzi oo xilliga 17 jir ahayd ayaa waxay Shiinaha ka soo haajirtay iyadoo kaliyeed ah si ay wax ugu barato Mareykanka. Xilli ayay ku fakari jirtay riyadeeda Mareykanka balse haatan waxa ay sheegaysaa inay Mareykanka ku dareemayso cidlo iyo inay marti ku tahay. Ilaa iyo 360,000 oo arday Shiinees ah ayaa dhigatay iskuulada Mareykanka 6 bilood ee la soo dhaafay waxay la kulmeen 2 dhibaato oo waaweyn oo kala ah fayraska corona iyo xiisadda u dhaxeysa Shiinaha iyo Mareykanka taasi oo beddeshay fikradooda ku aadan labada dal inta badan ardayda Shiineeska ah ee wax ka barata Mareykanka iyaga ayaa iska bixiyaan qarashaadka ay wax ku bartaan waxayna ku rajaynayeen waxbarasho reer galbeedka taasi oo sidii aaminsan yihiin ku hoggaaminaysa mustaqbal wanaagsan. Dhanka kale, xukuumadda Washington ayaa ka digaysa in dhammaan ardayda Shiinaha u dhalatay ee wax ku barta Mareykanka aysan wada ahayn arday caadi ah oo qaarkood waxa ay meesha u joogaan xukuumadda Beijing sida ay hadalku dhigeen. Maamulka Trump ayaa mar si hore soo joojiyay dalku galka ilaa iyo 3,000 oo arday kuwaasi oo ay aaminsan yihiin inay xiriir la leeyihiin militariga Shiinaha. Sidaas daraaddeed haatan arday badan oo Shiinees ah ayaa ka cabsi qaba inay noqdaan bartilmaameed dhanka siyaasadda ah. Tii ayaa haatan door bidaysa inay dib ugu laabato Shiinaha oo haatan la xakameeyay faafidda fayraska corona balse waddankan ayaa amar ku bixiyay in la yareeyo duulimaadada caalamiga ah. Kadib walaalkeed fayraska corona ee dalka haatan ardaydu ay Shiineeska ah joogaan ee Mareykanka ayaa waxa ay wajahaysaa gabadhan culays aad u daran waxay dareemaan xasilooni darro iyo midib dakoor kadib hadalladii madaxweyne Trump ee hargabka kunguuga iyo fayraska Shiinaha xitaa qaarkood waxay la kulmeen tacadiyo faquuq
inkastoo ay haysato dhibaato la xiriirta xadidaadda socdaalka ee Shiinaha sii ayaa sheegaysa inay wadarnimadeeda korotay tan iyo markii ay bilaabatay nolosheeda dibadda. Waxaan aaminsanahay in Mareykanka uu noqon doono dhulka cajiibta leh ee riyadeeda, balse haatan sidaasi ma aaminsani. Waxay ku qoratay wargeyska iskuulkeeda bishii Juun mar ay dhaleeceynaysay midabta koorka iyo naceybka Ameerika. Bilowgii bishii Julaay, xukuumadda Washington ayaa ku dhawaaqday siyaasad dalkeeda looga mamnuucayo inay ardayda wax ka barato ay joogaan, balse go'aankaasi dib ayaa loo laalay oo markii dambe waa la cambaareeyey. Inaan wax ka barta Mareykanka khibrad muhiim ah ayay u ahayd nolosheyda. Weligeyna shalay maayo, balse waxaan u kululahay inaan ka qayb qaato isbeddelka Shiinaha oo ah halka shaqadeeda ay micno ku yeelanayso, ayay tiri. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xulguf aad u daran, taasi oo ilaa hadda aan xal rasmi ah loo helin. Nin xoolo dhaqata ah oo si lama filaan ah ku noqday milyaneer, nin u dhashay dalka Tanzania kana mid ah dadka quda macdanta dhulka horeyna u noqday, maalintaajir bishii Juun ee sanadkan kadib markii uu iibiyey dhagax uu dhulka ka soo helay lagana siiyey lacag dhan $3.4 million, ayaa mar kale waxa uu soo helay qayb kale oo isla dhagaxii ah, kaas oo mar kale laga siiyey lacag dhan $2 million. Ninkan oo lagu magacaabo Laysar ayaa macdantan ama dhagaxa uu helay waxa uu gaarayaa 6.3 kilo, waxaana lagu magacaabaa Tanzania. Waa dhagax la sheegay in dunida uu ku yar yahay. Macdanta Tanzania ayaa laga helaa oo keliya waqooyiga dalka Tanzania, waxaana laga sameeyaa waxyaabaha la isku qurxiyo. Dhagaxan ayaa ka mid ah kuwa ugu qaalisan dunida, waxaana qabiir arrimaha bulshada taarta oo sheegay in helitaanka dhagaxan ay tahay mid adag. Dhagaxa Tanzania ayaa waxa uu leeyahay midibo dhowr ah, waxaana ka mid ah buluug, guduud iyo midibo kale. Qiimaha dhagaxan waxaa mar walba jaan gooya hadba sida loo helo, waxaana qofka marka uu helay laga xaqiijiyaa in uu yahay dhagaxii dhabta ahaa, taas oo lagu ogaan karo qiimaha uu gaarayo. Laser ayaa ku booriyay dadkii isaga oo kale ah ee ka shaqeystay macdanta inay la shaqeeyaan dowladda, maadaama sida uu sheegay khibraddiisu ay tusaale wanaagsan u tahay. Hase yeeshee, dad badan oo soo saara macdanta ayaa dowladda ku eedeeyay in ay ka daahiso lacagaha marka ay ka iibsadaan waxa ay soo helaan, waxaana ninkan oo dhalay 30 ciyaal ah uu sheegay inuu qaban doono xaflad uu ugu dabaaldegayo nasiib wanaagiisa. Lacagtan ayuu sheegay inuu adeegsan doono inuu bulshada uu ka soo jeedo uu ku dhiso ama ugu dhiso goobo waaweyn, kuwaasi oo wax u tari doono mustaqbalka dhow. Ninkan ayaa si aad ah waxaa looga hadlayaa baraha bulshada, waxa uuna noqon doonaa shakhsiyaadka Tanzania ugu lacagta badan. Ikhyaare waa naga intaa warbixintii.